wararka inaga soo gaaraya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa tibaaxaya saakay in halkaasii ay ka taagan tahay dhibaato xoogan oo ka dhalatay dhac boob iyo isbaarooyin loo dhiganaya gaadiidka oo la sheegay in ay ku kaceen rag ka tirsan ururada qaar ee ciidanka dowladda ee ku sugan Awdheegle iyo sidoo kale kuwa xiran shaar qabiil. Waxana dhibaatada ugu weyn la kulmay dadka rayidka oo loo geysanaya xitaa mararka qaar jirdil iyo sidoo kale in la liif garaaco. Maxamuud Axmed Sheekh Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Awdheegle oo la soo xiriiray warbaahinta Shabeelle ayaa daboolka ka qaaday xaaladda amni dari ee ka taagan degmadaas oo uu sheegay xitaa inay sababtay calankii maamulka Koonfur Galbeed in halkaasi laga diiday. Dhibaato xoog leh ayaa ka jirto. Markii laga hadlo dhanka xaaladeeda, markii la qiimeeyo ciidamada ku sugan ee bulshada qaabka ay u dhibaateeyaan iyo dhaqankooda, markii dhiiyo dhibaato weyn ka jirto bulshadan. Bulshada iska maskiina oo 80% beeraley ee waaye, 20% ganacsi waaye, marka beer ay ku tiirsan tahay. Niman hadda joogo taliyaha ururka shanaad ee nin Farxaan Malaay la yiraahdo iyo abaaduulka ogsidatani afraad nin maxamed Bajareer la yiraahdo oo aad u dhib badan inay tababar soo mareen ama ciidanuhu ay soo mareen loo maleynin, waxyaaba hataa maleeshiyeed hataa ay kusoo dhaqmo ku dhaqmo maamulkii dowladda Koonfur Galbeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawda anagoo ah ina ishafar iska gelinno maalin walbo, shacabkii ka celinno deeba saraakiil oo urur loo dhiyey annaga ayaa shacab ka qabanaa. Marka ayaga qabasho u baahan, niminkii askarta xukunaayay ayaa awood u sheegto dadkina oo dadkiina awooda loo sheegtaa ganacsatada, baabuurleyda, beeraleyda, dammaan dhibaato xoog leh lagu hayaa. Mafahan dhibaato ku hayaan bulshada dhibaateeyaan oo lacag baad la weydiiyo, dadka iska soo xirto, la jukeey habeenkii lixdacla la soo baxo, su-aalooyin oo baarataan ahayn la weydiiyo oo eeg u kaafdaran. Macnaha haddii ninka oo laba jid uu yahay, su-aalaha la weydiiyahay waa la yaqaanaa oo kiiska lagu baaro. Su-aalo oo waxaa la weydiiyaa oo waxa ay yihiin la fahmeynin oo aad u qaab qaran. Gudoomiye ku-xigeenka Awdheegle Maxamuud Axmed Sheekh ayaa u qeylo dhaana diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay haddii dhibaatadan isbaarooyinka ee yila gudaha degmadaasi Awdheegle aanan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban ay keeni doonto xitaa dadka deegaanka inay halkaasi isaga barakacaan. Wax kale ma waxaa qaaqay ah cabsan ku dara labadan ururkuusdatani afraad iyo ururka shanaad gurgur si degdeg in madaxda ay ku bedeli hadday cadaalad jirto, hadday jirin makaliis dilo laba goor maxkamada iyo waxba imaan doono, markaas wax laga gaaray male. Hadda warkayaa dokumenta waaye nimanka in la bedelo inta lisdilin lisdhibaateynin askar dowlad oo dhimanin ama meesha kale oo ku dhimanin ama annaga ka maamul lahaan ay yaraa isdhibaateynin nimanka in la bedelo madaxda inay bedesho ciidan waa wanaagsan iyo saraakiil wanaagsan aad joogto anaguna soo bedelo nimanka in lagala wareejiyo. Ciisada ka taagan Awdheegle waxaa kasii horeysay deegaano kale oo ka tirsan iyo degmooyin Shabeelada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey sidaansi la mid ah looga soo sheegayay marxalado kala gedisan oo aad u adag, islamarkaana keentay in dadka rayidka ah ay la kulmaan dhaca jirdilka iyo dilalka tooska ah. Marka taa laga soo tooga dhinaca kale, waxaa jirta qabaailada qaar ee dega Shabeelada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku mari waayey arrimo siyaasadeed oo la xiriira dhanka gobolka Shabeelada Hoose. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.